بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم ما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى عن كبر يا سبحانه وتعالى انت وذاتشوغنا إنو إنا حفظيو مركان كالتاقنا كدبنا دين تنية دوية دين نبا وإنا قبت بادية فتن كالاوذا دارود با رنتي وحان كوچرنا وقت اسكدب بادا كسور رينا عن موقنين سيد النبي وشيري صلى الله عليه وآله وسلم ما من عام إلا والذي بعده شر منه. صلاة كستو كسور مروا كقدم بيون با كسيد بادا وحال استرادا كي هرا ونقاتي وعدا كور بارنت فضلين iyadoo cumuuman iska sidaas tahay oon diidaynin inay mararka qaarkood meelaha qaarkood fududaato. Ilaahay subxaanahu watacaala qisada nabi ciise calayhi salaam oo sidii sheekhu uu sheegay aan la nooshihiin daayartiinii iyo in badan oo dhallinyaradii ka mid ah ay wax badan arkayaan wax badanna maqlayaan. Hadda korna aanay ku noolaan jirin ama la noolaan jirin dad sida oo kale ciise u rumaysan ama dadka kristiyaanka la yidhaahdo oo de wax badan oo xaqiiqada ka fog ka rumaysan. Marka insha allahu tacaala dhowr mas'alo baan ku soo ururinayaa. Qisada ciise kutub waaweyn baa laga qoray ama ha looga qoray islaamka aragtidiisa sida uu ka qabo oo la baraya dadka muslimka, ama ha laga qoro waxay kutubahan kristiyaanku ka qoreen ama caqaa'idkay ka rumaysan yihiin iyo say iyaga laftooda ugu kala duwan yihiin ha laga qoro, ama ha laga qoro dood iyo garnaqsi lala samaynayo waxyaabaha ay yidhaahdeen ama ay ka rumaysan yihiin inayna sax ahayn ha lagala doodo. Runtii kutub badan oo qaarkood laga yaabo ilaa 7-8 mujalad inay gaaraan baa laga qoray. intaan aqriyay kitaabka ugu weyn waa kitaabkan Sheikhul Islaam Ibn Taymiyyah raxmatullaahi calayh oo ku magacaabay Aljawaabu Asaxiix liman badala diin almasiix. 7 mujalada waaweyn oo midkiiba ilaa 500-600 oo beji ay wey, ilaa 3,500-4,000 oo beji weye keliya kitaabkaas. Inta kale la qorayna ka hor iyo kadib waa badanta. Haddaba haddii la yidhahdo cishaah inta ka horeysa su-aalahana waqti u soo reeb, wixiina soo ururiyo soo dulmar macnaheedu wax koob kooban baa sheegi doonaa. Wixii xoga idinkala jirana idinkaa su-aashiina ku soo gudbin doona haddii aan la yidhaahdo. Masalada koowaad aan rabo inaan ka hadlo waa masalada ciise yuu ahaa, nabi ciise yuu ahaa. Masalada labaad aan ka hadli doono insha allahu tacaalana waxaa weeye innagu ciise qiimo iyo darajo intee le'eg buu agteenna ka leeyahay. Masalada saddexaad waxaan ka hadli doonaa sifaadka iyo tilmaamaha ciise calayhi salaam ee diinteennu kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen maxay tahay. Waxaan ka hadli doonaa masalada afraad, nabi ciise iyo si koob kooban mucjizooyinkii ilaahay siiyey iyo waxa ay ka dhignaayeen. Masalada shanaad waxaan ka hadli doonaa nabi ciise muxuu dadka ugu yeeray, diintu dadka ugu yeerayey wax tilmaamaheedii ka mid a iyo erayadiisii qaybo ka mid a inaan soo guuriyo insha allahu tacaala. Masalada lixaad waxaan ka hadli doonaa ciise ma geeriyooday mise waa nool yahay, muxuu islaamku ka qabaa, maxaa dhaba maxaase aan dhab ahayn. Masalada lixaad ama toddobaad waxaan ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo masaa'il badan oo la xiriira ciise imaatinkiisii iyo soo noqoshadiisa aakhiru zamaanka iyo waxa uu qaban doono
waxa uu la kulmi doono, waxa xilligiisa dhici doona, iyo waxa uu ku dambayn doono. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa dadka waxyaabaha aasaasigay ama ay sameeyaan ama ay ka rumaysan yihiin cidda aynu deriska la nahay, inaan tilmaamo gaaban ka bixiyo, wax yarna aan tacliiqiyo. Inahaasa hadalka ay ku soo ururin doonaa insha allahu tacaala. Ciise yuu ahaa, ciise dee aabba ma lahayn, laakiin marka la eego hooyadii reer bani israa'iil buu ahaa. ciise wuxuu ahaa reer bani israa'iil, hooyadiina waa maryam binti cimraan radiallahu canha waardaaha. siday uu ku dhashay ayaana caddaynaysa marka la eego nabi waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ku soo degay wuxuu inoo sheegay suuratu ali cimraan iyo suuratu maryamba ha ugu badnaadaane in xilligii nabi muuse kadib calayhi salaam iyo ambiyo badan marka lasoo dhaafay xilli dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qiyaastii lix qarni ka horeysay inuu nabi ciise dhashay. xilliga uu dhalanayay hooyadii dadkii saalixaadka ah ee wanaagsanaa ee reer bani israa'iil bay ka mid ahayd. waxay ilmo habreed ahaayeen nabiyullaahi yaxya calayhi salaam. habaryartii maryama, habaryarteedna waxaa qabay isaga nabi ciise ah, maryama habaryarteed waxaa qabay nabiyullaahi daawuud calayhi salaam. haddaba sida ay ku dhalatay markay iyadu dhalatay, waxaa soo barbaariyey nabi daawuud calayhi salaam baa soo barbaariyey. walidaaliku nabigan xadiidka israa wal micraaj wuxuu ku yidhi samooyinka qaar ka mid a markaan maraya waxaan ku arkay ibnayl khaalati, labadii ilmo habreedka ama dubriga ahaa ama habre wadaagta ahaa midaa u taqaanba, oo ahaa ciisa iyo yaxya calayhim assalaam. zakariya iyo aabihii daawuudna waxaan leeyahay wiilkiisa yaxyana, waxaan leeyahay daawuud iyo wiilkiisa yaxya, ama waxaan leeyahay zakariya iyo wiilkiisa yaxyaana ambiyadii reer bani israa'iil bay ka mid ahaayeen. haddii laysku soo ururiyo nabigu hadalku yidhi calayhi salaatu wasalaam ibnu ukhti lqowmi minhum, wiilkii ay reerku reeaabti u yihiin waa nin iyaga ka mid a, ninkay gabadhiinu dhasho waa nin idinka ah. markuu yidhi reer ansaareed keliyaan rabaa inaan la kulmo, baa reer ansaareed keliyaa yimid, waxaa soo raacay wiilay reeaabti u yihiin. wuxuu nabigu yidhi yaa meesha jooga, idinkii reer ansaarun keliya miyaa, waxaa lahi wiil aan abti u nahay baa nala jooga. wuxuu yidhi dhib ma laha, ibnu ukhti lqowmi minhum, reerku wiilkay abti u yihiin waa nin iyaga ah. marka hadda nabiyullaahi ciisa calayhi salaam aabba uu ku abtirsadoo reer bani israa'iil ama laha, oo aabbala-aan baa ilaahay abuuray, laakiin hooyada uu lahaa iyo qowmka uu luqadooda lahaa loona soo diray waa reer bani israa'iil wey. walidaalika qur-aanku ciise bni maryam unbaa la yidhahdaa, hooyadii baa loogu abtiriyaa. marka nabi ciise yuu ahaa haddii la yidhaahdo ambiyadii reer bani israa'iil buu ka mid ahaa, hooyuuna ku noqday ee aabba kuma noqon, aabba maba lahaynba. hooyadiina maryam binti cimraan waxay ahayd reer bani israa'iil, isna ambiyadii reer bani israa'iil buu ka mid ahaa. ninka ree abti loo yahayna waa uu nin reerka oo meel kale ma jiro, abtigiina waa hooyadii oon naasa lahayn bay horay soomaalidu u tiri. marka haddii la yidhaahdee nabi ciise yuu ahaa, jawaabtu waa intaas. intaa waxaa mudan inaan raaciyo qisadii dhalashadiisa. nabi ciise dhalashadiisu qayb mucjizaadkii iyo sifaadkiisaan ku tilmaami doonaaye, maryam binti cimraan waa kii hooyadeed iyadoo uur leh ay rabbi nadar la gashay, ay tihi rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim, ilaahu ilmahan caloosha ku hayo adigaan kuugu nadray cibaadadaada iyo taacadaada inuu u go'o, waxay rajaynaysay wiil inuu noqdo, ee ilaahu iga aqbal. markii ay dhashay ayay waxay aragtay gabar inay tahay, nadarkeedii kama noqon, laakiin way yar calaacashay. qaalat rabbi innii wadactuhaa untha, ilaahu gabar baan dhalay. kadib gabadhna wiil lamid ma aha, walaysa dakaru kal untha, wiilku gabadh lamid ma aha.
oo wiilka siduu cibaado ugu guyi kara iyo hawsha u dhexgeli kara masaajidda u dhex soconaya raggii u dhex orday u khidmaynayo gabari ma samayn karto, laakiin ballankaygii kama noqon iyo nadarkaygii. Wa innii uciiduhaa bika waduriyatahaa min ashayaani arajiim, ilaahu hal mid baan marti kaaga ohon kaa tuugayaa. Gabadhaa yareen dhalay iyo waxa ay dhali doontaba allow shaydaan ka badbaadi. Walidaaliku nabiga nuuri calayhi salaatu wasalaam ilmo kasta oo dhasha dhawaaqa markuu saa u soo baxo ilmuu soo mooyo shaydaan baa saa u duray. Ciise iyo hooyadii keliya ka badbaaday. Qof kasta oo dhasha dhawaaqa ilmaha u horeeya ninkii waa ag taagan yahay shaydaanku. Haddaa bisinka la qabanna hooyadii aabbaha gogosha markay taagan waa ag taagan yahay. Markaad dhalatay liridu kuu taagan yahay. Laakiin ducadii hooyo ay ducaysay baa Maryam iyo ciisaba shaydaan kaga badbaadi doonaan. Maryam waa la soo barbaariyey oo nebi Zakariya baa meel mixraaba u sameeyey, meel qol oo gaar ay ku cibaadaysato si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh oo cibaada ilaahay ku toosnaan ahna way u barbaartay. Sida ay u joogtay maalin maalmaha kamida sidii ay u joogtay ayay reerka bannaanka uga baxdayo de markii xaajada la soo gudanayo bannaanka iyo duurka laadaa dhinaca bari bay aaday. Jibriil baa loo soo diray marka. Qof bini aadam buu isaga soo dhigay malagii Jibriil ahaa calayhi salaam. Markii de nin baa kaga soo baxay meel cidla ah lafaheeday uga baqday. Taasuu Ilaahay ka sheekeeyeyo markaasay waxay tiri Ilaahay baan kaa magangalayaa haddaad alla taqaan. Isna wuxuu yidhi Ilaahay baaba aniga ii soo kaa diray wiil wanaagsan inaan kuu hibay alla ii soo kaa diray. Kadibna neef buu ku afuufay oo ruuxdii ah uur bay qaaday. Muddo intee leeg bay waday wax caddayna ma hayno. Isla markii bay dhashay. Kolba qur-aanku mucjizaadka dhalashada ciise marka laga sheekaynayay uur inay hooyo calool qaaday aan dabiici ahayn oo muddo aan dabiici ahayn ay waday ma tilmaamin. Laakiin waa dhici kartaa muddo dheer iyo muddo gaaban bay waday midna ma hayno. Haddaynaan iska qiyaasiya oo daros ku samaynaynin waxaan ugama baahnin. Maalinkii dambena bannaankii bay aadayo fool baa bannaanka ku qabatay. Geed timiray hoos fariisatayo laba arrimood xanuunkii foosha laakiin xanuun baa uga daraaday. Waa kale markaad ilmo dhasho odayna aan lagugu ogeyn ummaddii seed ula dhex tegin. Markaasay aada ugu calaacashay intaynan maanta wax dhalin inay dhibatay inay u dhaantay. Qisadaasu suuratu Maryam ilaahay kaga sheegay dhalashadii ciise waa ku yidhi wadkur fi lkitaabi maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Dadka u sheeg qisadii Maryama markay dhinaca bare dadka uga baxday ka fogaatay. Fattakhadat min duunihim xijaaban dadkii bay iska qariso ay ka qarsoontay. Faarsalnaa ilayha ruuxana Jibriil baan usoo diray. Fatamathala lahaa basharan sawiya qof bini aadam oo caadiya buu isaga soo dhigay. Markay aragtay nin xoog gaaleeg oo geed kaaleeg oo soo aaday meel cidloo dadkii ka qarsoon baa waxay tiri innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya haddaa ilaahay taqaanood ka baqayso ilaahay baan kaa magangalay. Sina waa u jawaabo wuxuu yihi innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya rabbi baaba ii soo kaa diro inaan kuu hibeeyo wiil nadiif oo daahir oo qiimo badan oo saalixa la igu soo kaa diray. Su-aal bay weydiiso annaa yakuunu lii waladu walam yamsasnii basharun walam aku baqiyan mana gogol dhaafin xalaalna kuma guursanin san ilmo u dhalayaa. Wuxuu yidhi sidaa weeye qaala kadaaliki qaala rabbuki huwa calaya hayyun rabbi wuxuu ku yidhi arrintaa waa ii fududahay. Dadkana aayad baanu uga dhigaynaa astaan iyo calaamad rabbi awooddiisa lagu aqoonsado oo tii hore waa la yar halmaamee ee nebi aadam ahayd iyo xawaaye mid cusub baan mar kale xasuusinaynaa oo qisada aabbala-aan in la abuuraayo ma cusba. Nebi aadam aabbihii hooyo la-aan baa la abuuray sooma. Xawa hooyo ma foolan
aabbihii hooyana xiriir goboleed ma samayn. walidaalika suurat aal cimraan ilaahay arrinta inaadan aada ula yaabin ku sheego wuxuu yidhi ina mathala ciisaa cinda allaahi ka mathali aadam, ciisahan aada la yaabantiin abalaan baa la abuuray, aadam oo kale wey, aadam ma halmaantiin ka horreeyey. ilaahay baa abuuray, uma qaala lahu kun fayakuun, ahawun baa la yidhi waa ahaaday. awoodda rabbi baa dadka la xasuusinaya marka. calaa kulli xaal, uurkii baa qaaday, kadib maalin dambey fogaatay, faxamalathu, fantabadat bihi makaanan qasiyan, meel aada uga fog oo qayladeedii iyo habarwacadkeeda aan la maqal, markay fool dareentay bay duurka ula cararta. fajaaha almakhaadu ilaa jidci naxla, geed hoosteed, geed timira hoostii ayaa fool ku qabatay. qaalat yaa laytanii mittu qabla haada wakuntu nasyan mansiya, waxay tidhi balaa igu dhacdee maanta oo dhib baa igu dhacaye, alla maxaan u dhiman waayey oo dadka taariikhdu halmaantay aan u noqon waayeen warkoodaba la sheegin, ma haddaan wiilan aabba lahayn anoo garabka ku sita aadi karaa dadki. de qof khayr iyo wanaag iyo dhowrsoonaan lagu yaqiinay oo maanta gabadh aan la guursanin, gooldhaafna aanaan ku aqoonin oo waraa ku naqiinay, iyadoo ilmo xambaarsan un hadda dhashay oo mula hadda inala soo gasho, haddee waan isfiirfiirin lahayn oo faraha maynu taagtaagi lahayn, odayaal iyo akhyaar iyo warbaalkaala iyo isu yaa dhown baan dhihi lahayn oo arrin baa soo korodhee wartolo iyo rehebelow maxaxala, arrin baa taalla, arrin baa ina haysato maynu dhihi lahayn. markaas waxay tidhi kuntu nasya mansiya, waa lala hadlay marka. fanaadaha min taxtiha allaa taxzani, ha murugoon, qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, hoostaada biyo durduraa ilaahay keenaya, hooyo umushay, duur cidlo aana joogtaay, waxay afka saartay u baahan tahay, horta cabitaan waa kuwan biyo macaan oo durduraa hoostaada laga dilaaciyey. wahuzii ilayki bijidci naqlati, geedda salkeedana rux rux, tusaaqit calayki rutaban jariyan, miro bisil baa kaaga soo daadan. marka umushan iyo rafaadkan inaad dhiig baxaan dumarku caadiga u ah, biyahaana cab, geedkaana miraha ka cun. culimada waxay yidhahdeen waxaa muuqanaysa meeshu biyo masii lahayn ay joogtay, geedkuna xilligaa xilli miro uu bixiya ma ahayn, laakiin iyadaa la tusayey waxani wax ilaahay wata inuu yahay inaan aada u walwalin. markii horena sidaasaa lagugu yidhi, haddana biyahan durdurka ana qabso, geedkan aad miro ku ogeynna iska rux, miruhu isagaa ku imanaye, sidaana ku ogow in arrintan rabbi wato, adna aadan dhib kaa soo gaaraynin, sharaf lagu sharfayna tahay. wixii hadal iyo buuqay ka yimaada soo ma aha, rabbaa kuu ballanqaaday ka jawaabtiisa. taa buuq iyo qaylada warka iyo huhaada laysla dhexmari doono annagaa soo afjari doono. wahuzii ilayki bijidci naqlati tusaaqit calayki rutaban janiya, fakulii washrabii, cunu cab, waqarii caynan, kuna faraxsana oo ku raaxayso. dadka sawma aha warkooda, faimaa tarayinna min albashari axadan faqulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiyan, afkayga waaban xirtayba cidnaba la hadli maayan aniga, shib juuq baa u dhihin wiilkana tilmaan, isaga xaggiisu un soo wareeji, ilmo xalay dhashay ama saaka dhashay ama maanta dhashay, naa ilmaan xaggeed ka keentay umidaar, afkaba ha u furin, juuqna ha u dhihin, annagaa meesha wax ka dilaacinaynin. haddee maxay samaystay meeshii markay nasatay, wiilkeedii bay dhabarka soo saaratay, faatat bihi qowmahaa taxmilu, iyadoo dhabarka ku sidato xambaarsan bay reerkii la dhex timid. haddee wixii aan filaynay ama ay filayseen baa dhacay, qaaluu yaa maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, arrin been abuurad weyn baad la timid, dembi weyn. yaa ukhta haaruun, war gabadhii nebi haaruun lagu shamateli jiray salaaxeeda iyo cibaadadeeda iyo toosnaanteedaay, maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaha xuma laguma aqoon jirin, wamaa kaana dumbuki baqiyan, hooyadaana naagtumata ma ahayn, hooyadaana gogol dhaaf laguma aqoonin, aabbahana xumaan laguma aqoonin,
adna nabi haaruun salaaxiisii cibaado nabi haaruun marka laga sheekeynayo adaa tusaale lagu soo qaadan jiray waxani muxuu yahay marka waxaa la leeyahay adigana laguma aqoon ciddii iyo qoyska aad ka dhalatay aabbi iyo hooyatoona meel la xumaato kaama soo gelin waxan intan la-eg xagee ka keentay amar bay haysatay ee faashaarat ilayh iyadoo dee ilmihii ay waday bay tilmaanto waxay tiri kan tanaa uga sii yaabanay dadkii qofkay la hadlayeen arrintee la yaabanaayeen jawaab ka sugayeen maba u jawaabaysaba juuqba uma leh adaan kula hadlaynaa nala hadal waxay yidhahdeen kayfa faashaarat ilayhi way tilmaantay qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya ilmo dharab ku jiroo dhabar lagu wado hadda dhashay maxaanu kala hadlay ninka odayi ciroo lahaa gabadhii xaaladiinu xaajo furdaamiyo uu rabay hadalkaa lagu jikaaray soomaha marka de xaaladii inuu furdaamiyo bal xal helo wax fahmuu rabaye afbaa juuqba looma dhihin ilmo yar baa loo tilmaamay hasii xanaaqo wey maxaad noogu ciyaaraysaa saad noola hadlaysa maxay tahay ilmo yar oo dhab lagu haya anagu maxaan kala hadlaynaa marka waa mucjize ilaahay wax ka wadaa ciisa afka furtay nin kastoo hadlayba aamus markaas ilmihii sidaas ahaa baa afka furtay qaala innii cabdullaahi aataaniy alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu wawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcatu xaya khudbo dheer buu jeediyey oo la wada dhagaystay su-aalihii la weydiinayana jawaab u noqotay sida uu ku dhashay ciise calayhi salaam marka la eega basharka caadiga mucjizo la yaab lawo laakiin markii aada eegtay inta ilaahay aadama abuurayba kuwa kasii mucjizaysan baa jiro oo aadam ah isaga hooyaaba xamuuraysatay oo calool ku qaaday oo foolatay oo dhashay oo dhabarka soo saartay kadibna isagoo yar buu dhashay oo waa koro waa weynaaday aadam laakiin intaa ma soo marin yarina kuma dhalan hooyana dhabar ma saarin min iyo caloolna kuma qaadin isagoo weyn baa la abuuray oo weliba 70 dhudhun dheerarkiisu yahay oonu sii gaagaabanaynaa salaamsada ka dambeeya sidee nagu sheegay jilbijiil ka dambeeya oon la sii gaagaaban nabiga rasuul sheegay sala allahu calayh waalihi wasalam haddii aad ciise la yaabto aadam baa ka yaab badan xaawana waxaa la yidhi feedh aadam baa laga abuuray hooyo uur kuma qaadin mana foolan marka ninku markii uu aad ula yaabay ku yidhahday ciise oo kale miyaa la arkay aabbala aan buu dhashay hooyo keliyaa dhashay markuu ku yidhaahdo aadam aabbi iyo hooyo ma lahayn bay xaawana hooyo iyo aabbe isguursaday ma jirin hadduu saa ciise ilaah ku noqon karo dee kuwanba ilaahya ha noqdaan midda kale waxaa isweydiin leh ciise wuu dhashay sawma ahaa ilaahbaa ahaa intuusan dhalan yaa ilaah ahaa isagoo horti horta yaa ilaah ahaa markuu yaraa ee dhabarka lagu waday misagoo dhabar lagu wado haddana ilaah ahaa ilaah calool hooyo galay ka waran oo ay foolatay oo ay dhabarka ku qaado dharab galay kaas ilaah miya intaba aadame inuu yahay bay tusinaysaa walidaalika ilahay qur-aanka ciise ka sheekeeyo wuxuu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu ibnu maryam qoladaa waa gaaloobeen ciise ilaahay yidhi wa qaala almasiixu laftiisii baa le yaa banii israa'iila innii rasuulu llahi ilaykum isagaa laga hayaa inamaa ana basharun bini aadam baana inuu bini aadam yahayna hooyuuba leeyahoo bini aadam baa dhalay haddii lagaba soo tago iyagu waxay dhaheen waan tegi doonaayo waa dhintay hadduu dhintay kadib yaa ilaah ah ilaah dhimanayase muxuu yahay marka sheekadu ciise ilaah ah inay sheekadu meel dheer jirin waad aragtaan haddii ilaah maxaad ku garateen aabbo ma leh aadamna ilaah dhaha waayaa oo xawa ilaah dhaha haddiise ilaahaa tidhaahdaan hooyadii ma ilaahba mise aadamo wey ilaah hooyadii aadama tahay ka waran adig hooyadii dhashay waa aadame awooddiisuna min hooyo aadame buu ku dhex jiray ilaahani
intaa waxaan u tilmaamayaa sheekadana meesha ku badan munaasabadeedun baa ijiidatay, halkan aan ku dheeraada ma rabin. qisada nabi ciise dhalashadiisu sidaasay ahayd, isagoo yarna dharabta sidaasu ugu hadlay. dib baan ka tilmaami doonaa mucjizaadkiisa, intaa mooyaan waxyaaba kale oo la mid ahaa. nabi ciise calayhi salaam haddii dhalashadiisii iyo nasabkiisii sida qur-aanka inoo sheegay intaa uu ahaa, wuxuu qur-aanku inoogu daray nabi ciise uu gaajoon jiray, markuu gaajoodana waxba cuni jiray, cuntada waa u baahan jiray. ciise iyo hooyadii sidiiqada ahayd ba ilaahay yidhi kaanaa ya'kulaani aطacaam, labadoodaba raashinkay cuni jireen. ilaah gaajaysan oo soo kaalmaday miyaa jira? haduu ka waran nin ilaah la leeyahay isagana gaajaysan oo kaalmaynaya, ma calaamad ilaah baa mise waa calaamad aadame? ilaahay rusushuu ku sheegay kulligood yamshii fi lswaaqi ya'kulu aطacaama waqaaluu maa li hada الrasuuli ya'kulu aطacaama wayamshii fi lswaaqi, rasuulkan aad sheegaysaane raashinna cuni suuqana socda muxuu yahay? sababtu waa bashar bini aadam wey, bini aadamkan ilaahay sidaasuu ka dhigay oo dhinaca aadaminimada wixii aadaminimay la wadaagaan, hurdadii iyo soo jeedkii, cuntadii iyo cabitaankii, baahidii aadama way leeyihiin. laakiin qaybtii baatilkae aadamaha ayaa ilaahay rususha ka badbaadiyey kana xifdiyey. calaa kulli xaal, masalada inta aadaan kaga gudbo tilmaamihii nabi ciise ee qur-aanku inoo sheegay, nabi ciise calayhi salaam tilmaamo dhowraa lagu sheegay oo qur-aanku ku sifeeyey. mar waxaa la yidhi ghulaaman zakiyan, wiil daahira oo nadiif ah oo dembi iyo macaasi iyo xumaan ilaahay ka ilaaliyey. inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyan, nadiif oo dembi ceeb ka salin ah. saa darteed tilmaanta koowaad aynu qaadan, nabi ciise ceeb ka saliin buu ahaa calayhi salaam. wax kastoo dad sheego ama laga sheego ama eray iyo dhaqan qalloocan oo laga sheegiyo haddii aad aragto been wey, waayo ilaahay baaba markuu abuurayay maryam loo hibeynayay ballan qaaday oo yidhi wiilkan lagu siinaya waa ghulaaman zakiyan, ceeb ka saliin ah, ceeb adduun iyo ceeb diineedba ka saliin buu ahaa. wax kastoo intaa ka duwan oo la sheegay ciise laga sheegana been wey. waa masalada koowaad. masalada labaad, ciisa cabdullaahi wa rasuuluhu wey, addoon ilaahay iyo rasuulkiisi wey. isagaaba ilaahay qur-aan ku sheego waid qaala ciisa bnu maryama yaa banii israa'iila innii rasuulu llaahi ilaykum, rasuulka ilaahay oo laydiin soo diray baana. qaala innii cabdullaahi aataaniya alkitaaba, ma almasiixu bnu maryama ila rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqatun kanaa ya'kulaani aطacaam. haddaba laba arrimood baynu isku celcelinaynaa labada caqiido. mar waa addoonoo ilaahnimo ka fog, wax kastoo ilaah khaas u ahna oo ilaahnimo galana ciise shaqo kuma laha. haddana isagoo aadame sideenoo kaleeta dhinac ka ah aniyo adoo kale maaha. ciise waa rasuul ilaahay soo diray, waa qof ilaahay doortay, waa qof ilaahay darajo weyn siiyey. sida ay yuhuuddu yidhaahdeen ha dhihin weeye, cabdullaahi kristiyaankii baa diidayoo waa ilaahi iyo waa wiil ilaah bay la taagan yihiin, ilaaha qayb ka mid a. waa tilmaami doonaa insha allahu tacaala akhirka gabagabada. sida yuhuudna dhihin mayno, risaaladiisii bay diidan yihiin oo nin xun buu ahaa iyo cay iyo dhib bay la daba taagan yihiin, ilaahay isku dayeen inay dilaan oo ilaahay ka badbaadiyay, saynu arki doono. innagu xaggaynu taagannahay, cabdullaahi oo ilaah maaha, ilaahnimona waxba uma galaan. wa rasuuluhu weeyo waa nin suuban oo wanaagsan oo ceeb iyo xumaato dhanba ilaahay waa ka ilaaliyey, dembi iyo macaasina ilaahay waa ka ilaaliyey. oo rasuul shanta rususha ugu fadli badan ka mid ah weeye, ululcazmiga shanta ugu fadli badan buu ka mid yahay, ka afraadna weeye. ululcazmiga nabi maxamed baa ugu fadli badan, ibraahim baa ku xiga, muusaa ku xiga, ciisaa ku xiga, kadibna nabi nuux baa shan ku ah,
صلى الله عليه وعليهم وسلم جميعا صدرت اصل كاسنا وصفات الدونيمو هي صفه الرساله بوليه انبياء دون بوله وداغا ولذلك رسل الشهرين لم يدهي الا رسول قد خلت من قبله الرسل انما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله رسول كلاي انت وحانا هين كر قادتان كبدبدس انا ولا ينغ ريبه وخي كهوسيا كوتيغش اي وحكاشيق انا ولا لو غالو ولا ينغ ريبه نبي كان صلى الله عليه وسلم قران كريستان كان مركو مسالدا كهدلي وحو يري لا تطروني كما اطرت النصارى ابن مريم حبون بونتي امانتي فاننت هيغه بدبديننا سي كريستان كو عيسى انت كبدبديين اله نيمو غارسيين اني اله نيمها غارسيننا انما انا عبد الله ورسوله فقولوا عبد الله ورسوله انا عبدون الهي ورسولك سيابا انا هي انت ايو اكايه لكن تاسلفت هذو تلمامي ولو سنكون دقمين محمد بن سعيد البوصيري مركو القصيده دي سبردها كغالي وحول الدعم مدعه النصارى في نبيهم وحكم بما شئت فيه بعد واحتكم وحي النصارى اله نمدي اي شكتك الى علي انت وحان هين وحان لالي وحان ربت به كما كان انت لكن وحي اسنو كدغي نبينا كدغ عليه السلام ومحمد بن سعيد البوصري في بردته بردها واتقنا صوما بوكو شيغي مركاس وحير محمد سيد الكونين والثقلين من عرب ومن عجم عرق يا دولبا اسغا سيد كوهو ماموله أبياد سندهم باكر محمد سعيد وبردها كمدهن لكن قدال لوغا دراي قوليه كدبيي با اريغا دبسداي ولا يابي هلكا و غارسيي مكاس اي بيت دحدا كغا درين قصيده البردان كمدهين وكا كخيغا كاس وحيدا فمبلغ العلم فيه انه بشر وانه خير خلق الله كلهم بيتك محمد سعيد البوصيري مالها اصلك بردانا كمد ما هي مكي غلوغان اركان اذا بني ادم نمدي و دافيي bay wuxooga inay kaga daadaadiyaan bay dhaxda uga dareen baytka iyo baytka la ku dhige mulaaya salli wa sallim daiman abadan ala al habibi khayri khalqika kullihim labada bayt asalki qasiidadii muhammad ibn sa'id al busiri burdaha kamid ma tiwanki sira uu yaalaa iyo kuma yaalaan ala kulli hal isa abdullah wa rasulu halka taagno wixii inta ka badan abdullah yada karu dhaafisana waa kufri wadiilaha niba gaarsiis رسول نمد هداد دي دود وحكا شيكتنا كفر وي صفات صدحات وحاكمدا ان لا اله الا روح الله وكلمته ولا بعدم عيسى روح الله وي روح الله محل لوجه جيدا انه وحين ككوبنahay جسم يا روح جركم بو جوغا يا روح يا نفته كو جيرته وي هلكن وحا لوجه جيدا روح دو وا نفته نولوشو دن حقيقي انا الروح با لو استعماله وحيابا بدن او لو تيريه او روح دا كو سو ارورتينه وي جيره marka روح الله محل لوجه جيدا اي ايات و روح منه انما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته القاها الى مريم ها كو خيغا وروح منه اي من الله ميلهي بي كميت الروح دو با مايا وروح منه من خلقه يا روح الله واضافه تشريف خلقه سوي ما وحديه كرتا مركي الهي سبحانه وتعالى قوم ثمود لغا شيكينيه نبي صالح قوم قيس الله الله سو ما ديه ناقه الله وسقيها هل الله كمدم يا دي روح الله يا ناقه الله اضافه اسكم مدوي صدرت وحيابه بدن باي كو سو ارورتي جبريل الروح له مغعابيا يمد ايمانك الروح له مغعابيا تمد قرانك او وحين لك روحا من امرنا ما كنت تدري ما الكتاب بالا يري هذا هو روح منه يا روح الله واضافه سيده بيت الله يو ناقه الله يو ملك الله لو يرادو واضافه شرف لوغا دغاي الهي با اسكره روح دن
arwaaxduna waxaa la abuuray jismiga hortii. Intaan innaga jirkeenna la abuurin baa nafteenna la abuuray. Naftuna inta ay abuuran tahay aadamaha jirkiisa aanay gelin way is aragtaa qaarkeed. Labadii horey isu soo aragtay naftoodu iyagoo naftii ku jirta hadday is arkaan durba way isdhexgelayaan, way isweheshanayaan. Soomaa arag laba qof oo maanta isugu horeyso sheekadu isugu baxday, labadaa naftoodu horey isu aqoonna sheekadu isuguma baxda, walaalaba ha noqdaan. Saa darka laba walaalo sheekadu isu qaba nin baad arkay, iyo laba maanta isu timid oo saaxiibay. Xadiid baa nabigu ku sheegay, wuxuu yidhi alarwaaxu junuudu mujannada fama tacaarafa minha talaf wamaa tanaakala minna ikhtalaf. Waa xadiid muslim weeye. Arwaaxdu waa junuud ilaahay horey u diyaariyey, markay jirka gasha labadii isgarato horey isu aragtayna durba way saaxiibi oo cagta isleheed, labadan horey isu arki jirinna way soo kala boodi, sheekada isu qaban mayso. cilada alla qaarkeed la yaaban yahay laga yaabo, sababtu saa weeye, laba walaalaa oo aabbiyo hooyo wada dhaleen oon sheeko fahmin, iyo laba isdhasho is sheeko fahmin, iyo laba maantuun isu timido sheekada si fiican shaahi u horreeyay wada cabeenba sheekada isla qabsaday, arwaaxdana horey isu arki jirtay, kuwana horey isumaanay aqoon. Marka arwaaxdii abuurayd buu ka mid ahay ruuxda ciisa calayhi salaam. Kadibna waa kelimadii kun fayakuun, ilaahay kun buu ciise ku abuuray. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Inna mathala ciisa cinda allaahi kamathali aadama khalaqahu min turaabin thumma qaala lahu kun fayakuun. Qaalat annaa yakuunu lii basharun waladun walam yamsasnii basharun walam aku baqiya qaala kadaaliki qaala rabbuki huwa calaya hayyunun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-an. Waan ku abuuray waxna maadan ahayn. Masaladu masalatu lkhalqi, iyo abuur iyo kun fayakuunu wey, laakiin sifaadkiisa lagu itlaaqo ruuxullaahi wa kalimatuhu baa ka mida, waa ruux khalqigiisii ka mid oo sharaf lagu tiriyey. Sifaadka ciisa waxaa ka mida aayad iyo calaamad ilaahay qudradiisa lagu gartay inuu yahay. Saa darteed baa ilaahay yidhi wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Maryam iyo wiilkeedaba aayad xujo aho ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa wuxuu raba inuu abuuro lagu gartaan uga dhignay. Oo aabbala-aan ilmo waa abuuri karaa. Soomaalida halka abuurka iyo ilmaha markay ka hadlayaan awoodda ilaahay qudradiisa waasiceeda maxay yidhaahdaan? Meesha ilaahay wax ka wado dameeraa wiilo ka dhala bay yidhahdaan. Soo ma dameeraa wiilo dhala, macnaha ilaahay haddii uu doono dameer weyl iyo lo way dhali kartaa. Fuqahadeennuna masaladkaasi iftiraadi oo kaba soo qaad hadday dhacdaa bay uga hadleen. Fuqahada mase axkaamteeda ka hadleen waxaa ka mida waxa la gabari maayo lama arag, laakiin haddayba dhacdayn la arko maxalaal ba hilibkeedii bisamaha waa laga hadlay. Waxaa kaloo ka hadleen haddii sacaagii wiil dhalo hilibkiisa maxalaal baa bisamaha dabaa dhici karto. Maxaa dhihi kaba soo qaad maalin adduunka ilaahay awooddiisa wax cajisi karinay ma jiro. Oo ilaahay neef la ilmo caruur inuu dhalo waa keeni karaa, waayo dhoobuuba bini aadam ka abuuray. Haddayba dhacdo ilaahay qudradiisa mucjizadiisa dadka tuso, sacaagii baa dhalay, sacaga wuxuu dhalana waa sacaagii ilmihiisii, baad ciidanba ku carafaysan kartaa oo ciidanba gowracan kartaa. Masalay fuqahadeenu kutubtada kaga hadleen wey, runtii maskaxdooda way bislaydo. ilaahay qudradiisa mutlaqada ah wax kasta hadduu dhaca xukunkeeda balaan odorosna dhihi jireen. alaa kulli xaal ku dheeraane raxma aayatan lilcaalamiina buu ilaahay dadka wuxuu tusay hooyihii aabbalaan waa abuuray. Xawa xubin aadam ka midaa laga abuuray, hooyana warkeed badaa. ciisena aabbalaan baa la abuuray, inta kalena aabbiyo hooyay leeyihiin. Qudrada ilaahay wuxuu istaagi kara iyo wuxuu doono wax ka hor iman kara inayna jirin bay aayatan lilcaalamiina u ahaayeen. walidaalika ilahi subxaana wa tacaala waxaa kaloo tilmaamihiisa ka mid a ciise markuu soo dego qiyaamadii qarkay saaranta astaanta qiyaamada wey wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Astaan astaamaha qiyaamada ka mid oo iman doonta weeye ha ka shaakiyina, dibbana waa hadli doonaa juziyada. Waxaa kaloo nabigu ku tilmaamay marka uu soo dego in
inuu caadil noqonayo dadkana xukumi doono yushiku an yanzila ibnu maryama fi an yanzila fiikum ibnu maryam xakaman cadlan muqsitan buu nabi cala salaam isagoo xaakima oo caadila oo cadaalad samaynaya inuu idin maamulo waan u tegi doonaa labada astaamood ee dambe soo degitaankiisa markaan tilmaamayna insha allahu tacaala waqti waa isa dhammaanaya umalayn tusaalahan dhowr xaba ka soo qaata mucjizaadkii nabi ciise calayhi salaam anoo tilmaamaya inaynan ilaahnimo daliil u ahayn nabi ciise calayhi salaam ilaahay wuxuu ku tilmaamay mucjizaadkiisii isagoo dharabta ku jiruu hadlay laakiin keligii ma ahoo nabigana cala salam wuxuu yihi saddex baa iyagoo dhabta lagu haya hadlay mid waa nabi ciise midna waa wiil yaroo hooyadii ay nuujinayso baa waxaa soo maray nin la daba guurayo oo waardiyo garab ordayo oo gawaari hadduu lahaa loo furayo oo aada loo daba guurayaa soo maray haddii bini aadamku nin madaxo la daba guuraya waa la iska jecel yahay intay fiirisay tii ilaah wiilkeyga kan oo kale iga dhig intuu naaskaaf ka qaado oo fiiriyey wuxuu yihi ilaahu ha iga dhigin kadib naaskiisu isaga noqday waa iska nuugayaaba iga ninkii hadlay oo maaha markuu xoogay joogto ba waxaa haddana soo martay islaan addoona oo way xaday laleeyahaan waxba xadin oo la garaacayo oo la dulminayo ihaanada haysata markii aragtay ilaah wiilkeyga tan oo kale ha ka dhigin intuu afka naas ka qaado fiiriy wuxuu ilaah tan oo kale iga dhig kaasi intay kusoo jeesatay waxay tahay warhaadhe waxaan iraahdun baad ka hor imanaysaae maxaad uga dan leedahay wuxuu yihi kaana waa mid jabaar oo kaafir oo naar geli doona saa darteed baa ilaahu iga dhigan yihi tanna waa addoon la dulminayo ilaah agtiisa darajo weyn ku leh saasaan u idhi ilaah iga dhigan haddaba haddii ilaah la noqonayo wiilkiina ilaah ha noqdo dhabtaa lagu hadla haddii ilaah lagu noqon wiilkiina ha hadlo ka saddexaadi waa jurayj alcaabid wiilkiisii ninkii jurayj ah hooyadii markuu caasiyey iyadoo salaad ku jiray intay u timid dhowr jeer uu la hadli waayey ee rabbi sala ummii waa salaatii uu yidhi salaada miyaan wataa mise hooyaday salaadaydaan wadan uu yidhi salaad sunnaan ay ahayd waa kay habaartay habaar waarid khatar weye iska jira allaahumma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaati bay tii ilaahu yaanu dhiman ilaa dhillooyinka aad ka horkeento oo isaga iyo dhilla aad iska horkeento qoortiisu geliso islaam baa isku dayday marka inay ka aga dhowaato isku xoqda oo xagga kaga timida innaga hadde waxaa laga yaabaa iyadoon kugu isku xoqin baad u dariiqadii aad u raadsatee oo meelo godada aad ugu gashaa laga yaabaa tan iyadii baa isku xoqday isna juuq waa u dhihi waayey waa ka neefin waayey markii dambe ay tagta oo mid adhi la jooga bay ku ag furatay niisna waa ka muraadsaday uur bay qaaday naa waa sidee baa la yidhi war ninkaa meeshaa ku cibaadaysanaya jurej la yidhahda iga dhalay bay haddee weligeed ba caadi bay ahayde dad waalan baa ku soo diday oo warba lama weydiin gurigiina waa laga dumiyey isna waa la soo qabtay waa la garaacay isagoo la garaacay war maxaa dhacay maba ogaba isaga wax loo garaacayo ee guriga looga duminayo waxaa la yidhi arrintan aad samaysay waa away maanaa sameeyey haa wiil baa dhashaa la yidhi waxaad sheegaysa maxay ta doofaar iyo xunka bar wiilkii ii geeya buu yihi laba ragcadood buu tukaday wuxuu yihi walaa wiil yahu yaa ku dhalay wuxuu yidhi kan meesha adhiga la jooga ma aragta kaasay dhalay adhi jirkaasay dhalay markaasaa madaxa laga dhunkado la yidhi gurigaagii dib baanu kuugu dhisay oo dahab baa nagaa dhisay dahabna ma rabee dhoobadaydii dib igu taagtaaga bu haddaba waa waladkan ilmahani waa waladuzina wey fil mahdina waa ku hadlay riwaaya waladuzinaha mahdi buu ku hadlay ilaah ka dhiga wacalkan ilaah ka dhiga isagana haddii dhareb baa lagu hadlay ilaah lagu noqonayo qaar baa culimmadu waxay ku daraan mid afraadoo kii yaraaye nebi yuusuf markay islaantii caydhsatay isna uu ka baxsanayey ee qabiiskii dhabarka ka jeexday cidda tiri in kaana qabiisu qudda min duburin culimmada qaar baa waxay ku daraan ilmo yar oo meesha joogay buu ahaa si kastaba ha noqotee mucjizaadkii nabi ciise hadalkii fil mahdi uu ku yidhi innii cabdullaahi
آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني وخطبة مير أخرية لو كلا ياعي نكستو أفلعرانا أفقرية كنا خطي قصة ساعات المامة يسمى معجزات كيسا وحاك الله كميدة معجزات كيسا إلهي سبحانه وتعالى بإذن الله وكان يبرئ الأكمه والأبرص قفك برسك قبا يتركوا عدادي كعنتو الساء مريد جري بكاسو عافي بادي جري قفك أكمه هاين للا أنت لا شيء وجهي سئل بكد اللعصانين سكدا كوين ربالي لك ما هالله كاسو اللعب صغير وحطب والله تيح تيحاي أما وحوي وحبان لوقل يا ليزر يحبان لوقل ياي كوتشيغا بين نان تيحنين بوساقا عنتين تو مريه فك انه تيد الله عنده شرين ومعجزة الهي سيئي بيهي لكن معجزة ذا سيدا صح كوا كوا وين انبياء كلا اللي سيئو كعد عد نكي بورتو انتي افورة تيهشت اشي فك هش صوصي سي يدين هشي انتي ماشي كفورة قرب عين اشي صناقة صالح ما أظن نجح فوشو هل دلعي سلطس معجزة وين ما يقول الله توري ومسوح والبلقة ينقطة كده من أفكار الله سوق وطوز كبكورة أنبياء معجزات بلا وذسيتش يندبه العيال وقول نحط توري وسكان نحط سعودة وسنداري كوني بردا وسلاما على إبراهيم لليه ينمي بيوه بوكال استاغيانا وضدي بيوه كيستاغينا يبسن وقال لانت حتى مقينا معجزات كان بيد الله سيبي كاميدا هاي وابرئ الاكمه والابرص واحيي الموتى باذن الله حين الموتى وما دوناي هذا برص كا يكو واسا الهي كو عافين جري وحي دهن كريستانكو مركي سميسنين علامتن استلودا تاريخ لدما تقانا ساي كتب مركي يرادين عيسى لدلي انا جيشن افرت اي حتى هيستان بكو قرانتا waxay yiraahdeen geedkii lagu daldalay qisada diba ka tilmaami doonaa qaab darrada qisada diinka dhiganayaan astaanta ku sameysteen waxay yiraahdeen geedkii lagu daldalay ciise laba geed oo kala lagu daldalay waan kala garan weynay haye dad baras qaba dad sida xamuusan baa saddex geed taa taabsiinay mid ma markaan taabsiinay caafimaadeen ki ciise taa taabtay lagu dul xiray inuu yahay baan garanay yiraahdeen kasa hakoo koo waxaan ku waraade geedka istaagay nabiga in lagu daldalo haday runtii noqoto geedkaasi ma geed la dab lagu shida soo geed la barakeysan laftiisa ala kulli hal yubru lakma wal abrasa wa uhil uhil mauta qofka dhintay buulee kac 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 toos toos wariya kasu soo noolaano soo fariisa laakin qasaan khasaaysta ciisa kali kamid maayn quraanka suuratul baqara wuxuu roo sheegay way qataltum nafsan فدارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقل نضربوه ببعضها وكاسو نولا ظهر أرياك الدري بلي هبلي هبلي الدري ولدت كلا يا الله النبي كذلك يحيي الله الموتى من وحال إلى يري وكالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها فقل سنة كذب بل سنوني فماته الله 100 عام بقل سنة بيدها دمير كيسين بينها راشين كيس اسمه بدلين استجيب الله سونو لي فابا إلهي بسونو لي مركزه وحاله ينظر إلى حمارك دمير كعوف في رسالي كاسة دمير كل أوروريون نولادو مركزه قيل كل افتقان قان كيسي قال أعلم أن الله على كل شيء قدير نبي إبراهيم با إلهي لأريني كيف تحيي الموتى وحال يري أفرشن بروت سوقا كدبنا جوجو ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن ياتينك سعيا هذا ما واحد انتي اولا صور نوري يو صور نورا داي خصائص تاكا من ماين هذا إله النمطاي هو يقد انت صور نورا دا إله النقضان لكن معجزات كلاهي سيي اكو كرامي يبي كمدا هاي وحكم دها inuu maanta taawte maado ku yiraahdo waxana waad soo cuntay gurigaana waxa saa ku yaal wa rabbikum bima taakuluna wama tadakhiruna fi buyutikum ilahi baa warrami jiray innaga waa hadda wadaada sheega soo ma waxa u timaad dheebel ma lagu dhaha ha
intaasoo caruura ma leedahay? Haa. intaa wiilal ma yihiin? intaana gabdho ma yihiin? Haa. xanuunkaa ma ku hayaa? Haa. saa ma laguu qabtaa? Haa. muddadaa ma ku hayay? Haa. markaas sheeku qayb ka og yahay, awliye waaye. ta nebi ciisena waa waxyi rabbaaniya. tan wadaadadana ninku geedku fuuli jiray iyo godu geli jiray looma galo loomana fuulo. waxaas raggan anigu ku jira weydiiye. haddii la weydiiyena carabta waxay dhihi jirtay calal khabiiri saqata, nin xog ogaal oo khabiir ku ah baad u timid. markaan saa idin leeyahay, dee ninku dheeshuu tubi jiray looma tubo. nimanba waxaan ku yidhi, haddaad arki lahaydeen anoo lugaha layga dhunkanayo la ii tuutuujinayo la balay barakaysanayo kow dhaha sheekhu maloo meel mugdiya fadhiya oo wardi akriyay inuu nur wa dhaha sugayo. inuu shaacdibahad la yidhaahda oo barkada baalanayo jannada soo galane iyo nin kaloo saaxiibkayi ahaayo intuu buur fuulay oo gu'i iska dhigay soo ordo gacmaha sa inuu buuba raba. marka tani xajaaj bay qabsatay. xajaaj bi yuusuf xilligii safiiri xajaajo waxaa lahi ciidanka waxaa jooga nin og waxaad la kulanto iyo waxaad samayso iyo ciddaad la faqdaba. kaasuu lii kaan kaasuu yiri adiga ma og? Haa buu yidhi. oo runtaa tahay runtay weeye isug buu dhagxan buu qaatay ciidda wuu tirsaday. kaasuu yihi sheeg. kaasuu yihi intaa wey intaa waxdayso uu nala sii jeedsadagow. kaasuu yihi haa. xajaajna caqli badan buu ahaa. intuu qaaday isagoon tirin buu sheeg. hadda markii labaad buu qaaday markii uu qaaday markii dabka wuxuu soo qaaday cantoogo isagoo tiri buu yihi sheeg waa u sheegi waaye intuu masa wuxuu yihi allah kale u aqaaday jiriga shaydaan baa kula shaqeeya markaan tirinayay na tirinayay. marka waxaa lagu jeedaa ciise mucjizaad ilaahay siiyey qur-aanka lagu tilmaamay falaa yudhiru calaa qaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuuli rasuulkii uu raalli ka noqdo uu sheega qaybka. nabi ciise calayhi salaatu wasalaam sharcigtan ka hadlaya waa dacwadiisii. nabi muxamed ciise dadka wuxuu ugu yeerayay kow rabbi in la caabudo cibaadadiisi iyo waxdaaniyadiisa keligii aan la qiro, cid kaloo cibaado mudan mari, cid kaloo wixii ilaahiyada qaadan karta mari, laa ciise walaa qaybka. walidaalika ilahi qur-aankiisa badan kusoo celceliyay ciise inuu dhihi jiray addoon ilaahay baan ahay, rasuul ilaahay baan ahay. inama almasiixu ciisa bnu maryama rasuulullahi dacwadiisii markuu ka hadlayayna wuxuu yihi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu maryam waqaala almasiixu yaa bani israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yaday kutubtii horaan rumaysnahay rasuul ilaahi baan ahay rabbi keligii caawda. marka ilaahay u sheegay qiyaamada in la weydiin doonana wuxuu yihi wuxuu dhihi doonaa maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an acbudu allaha rabbii wa rabbakum wixii rabbi oo aad ila tirteen risaalada ahaa baan gaarsiiyey rabbiga aniga idinkaba idin abuuray cibaadadana idigule keliya caawudi intaasaan faray wey wax kala ma dhihin ilaahay ga dhigta ma dhihin ilaah weeye ciise dhaha ma dhihin wiil ilaahay weeye dhaha ma dhihin ilaah qayb ka mida weeye dhaha ma dhihin anugu anugu maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi oo ahaa an icbudu allaha rabbii wa rabbakum wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim markhaatina waan ka ahay intii aan dhex joogay falamaa tawafaytanii ani markaad korii sii qaaday kunta anta raqiiba calayhim adaa og waxay sameeyeen anuu laakiin intii aan la joogay waan ka ilaaliyey arrintaana way ilaaliyeen way tixgeliyeen. ciise wuxuu ugu yeeli jiray cibaadaadkiibay rusuustu sheegtay uu dadka ugu yeeli jiray oo ilaahay subxaana salaadii zakadii in la bixiyo waalidkii baari in loo noqdo ambiyada soo socota iman doonto nebi maxamed ki yahay calayhi salaam nebi maxamed oo soo socda in la rumeeyo la raaco. markuu inii cabdullaahi aataanii alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayyan inaan salaada tukado zakadana bixiyo inta aan ifka ku noolahay baa rabbi amray
ولما مقش إله يسوي صلاته كنيا إذا كان بهنيا صفات البشر هذا بعد يسوى إلهي الم إلهي إله قيم كم إذا دت كلام وعقيدة عن سرية ذات العامة المرضى إن شاء الله تعالى وحكر مير تري أو تلمامي وبرا بوالدتي والدك كان عباره ونقرا بر الوالدين الشريعة أن ما شو كتشو وتقانا حق إلهي وحقيقة وحق والديك أن يشكر لي ولوالديك إلي المصير أنا بيقول شكري كدبنا لبدا هذا والد حق يقال له سوى إن دورا آخر قيامة كالقاب وحدتك أقول بشارين ترينا محمد الله راعب ودين الإسلام كالقاب هذا الدين تي النبي العيسي الدعوة بيسي وحي آي نكستو نبي محمد دين تي سوى يسوى قارتو نكستو نبي محمد رسالة دي سوى يسوى قارتو نكستو نبي محمد شريع عدي سلسوى قارسيو او عيسى رميسا ودين تي لها يسنعي وعين ودين تي محمد قارب هذا الكريستنا قرآن الله عاية الدين تي نبي محمد عليه الصلاة دين نبي عيسى عليه السلام وهو الإسلام العاية ولذلك حبيت الذي قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد رسول غدا بايا وهو من دورة ومقع عيسى أحمد إلى الرع لذلك إلى القرآن كسف يقول ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولدخلناهم جنات النعيم حتى إلهي التيف والميان إلهي إذا كبرت إلى هاي أنت من وقت لا في العين لما أجر بعد الذي يخفك يدين تنامي عيسى هو يستي ما قلتين من محمد سوق قالت الرعا لما أجر بعد الوقت يجر كي يدين تهاي يجر كي يدين تنامى الله الوقت ريا تاسم حمد ربح الدعوة ديس كتبتاك تريد أن أكتب نبي عيسى عليه السلام ما هين قيري لما كذلك يهودي دعاو الدين هو ياري دين النبي عيسى التحريفيه اللي بدلين هو يا الى الصحاء الى الشريعه دي سيقاتا الى الهي كبقا الى ظلم الانحراف في الضباط اللي بدا جوجيان دنيك المرحه هاي انك وحوي المنفعه مش كو هيستي انت واقع ودي حقا ما يسكح الحري حقا لا وريغي وحنا سو قبا قاني عيسى ان لقبته ولا ديرو ولا دلدرو ولو تلاقاي وحي تاريخ لوليهين آياد يحدث منا معها رقي حواريين تهي إساقا كوحرنا قار كوها قار كبدا باو حويه مريا نقال اللسيين هذه اللسيين ماشو يسكو قرينة ينطس باليين وحد عكارينة علي وي لكن باو مينتاس على كل حالين الدلال بيسكو دايان إلهي قف كان قف من قضبا با عيسى لو يكيسيين markay yimaadeen waa qofkii ciise qof kale loo ekeysiyay isaga ilaahay guriga uu joogay ka baaloo si qaaday samada lagay isaga oo noo wadaa kulaa quraanka iyo wama qataluhu wama saralu mana ayna diri mana ayna dambay walakin shubbi allah qof baa loo ekeysiyay la bootiyay qof baa iyagii la bootiyay ciise inuu yahayo kiiray dileenay dadareen hadaba mas'aladu قفل الدليل متراها قفل الدليل متراها عيسى بيوها ميت ووكا ربي ووكا كيسيو عيسى الله رب لغي يجي كيف يدلين يو عيسى إليه الدليل يدلين بيو هايستان لكن واحد يدلين يدلين عيسى ما أهانه وامد ورأيك علي وراك اللي كريه سار تشيري أنا جيشو دي يفرق النصارى ذو قيبة بضر وكمل القروط يقرق كوبان يلابات شيري iyaga qiraya inay jamhuurtoodu qareen in aan ciise la dirin ciisana ilaahu sanahayn wiil ilaahay aan waan tii baqad ma doonaa insha Allah ta'ala iyagu laakiin waxay rumaysan yihiin ciise waa la dirin hadii la dirayna yuhuudi waxay yiraahdeen waa sidii loo dilay waa tagay kristagana waxay yiraahdeen inta la soo nooleeyay waa kor loo sii qaaday ciise alayhi salaam saada tamuuta baysa ka horaysay قبل آخر الزمان بإيمان دونا كريسنا قلنا إنو يمادة ويسوهيان مسلمين تنا ويسوهيان حلقة ويمان دونا
نبي قال أنا حديث قرآن وكنت المامي صلى الله عليه وسلم قرآن كنا لبط بيرد وكو إشاري موحى الإشاري في قوله تعالى وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته قف كستو أهل الكتاب إنت آمن لمن هذه ضميرك عيسى لوعدي ويرمين دونا مركو جماده لما أهل الكتاب كتشروا رمينيا أيضا لنا وسورة الزخرف وأيضا وإنه لعلم للساعة شرط على مضاع القيامة كاملة وي نبي عليه الصلاة والسلام حوت المامي حل الصلاة صبح أهل السود اللي دونا إسوى الله ملك أربعها هيستا مدح سنة أدمودي حتى يوقع بيستيو بيا كتف قيام وسود اللي دونا حل الصلاة صبح إسوى الله ملك أربعها هيستا وسود اللي دونا تلمانتي سوانين دا إطال لحالة مدارة مناقابلة مدن كيسو وعدين قلوب كتيرو تيميهيسو ويجرع سيهي إلي بيا حد الله تقابيستي وبيا كتب قيام بالمويسا بيا كتب قيام سوى اللوان اللوضة قرب هايستا مالك مركا وسود دلو حلقا وسود دلو يمضى حيهو كانك مسلمين تو وحل المهدي قاتشوغا دجال واجوا يضا مسلمين تدجال يعيدا كيسا اي كعرارين وإن مكية مدينة كعرارين إن أي شام يولي محق مسجد الأقصى ما عارين إن عن سيري يدمشق أي تشوغان يبوه هذا دجالنا آدم فلسطين ونحو لينا ونحو شاحيو أيو نبي عيسى صلاة محسود إليا نبي أنه حتى المعسيد حديثك مسلم ورين أيه بريقا بيالة الدمشق حلقا مساجد كؤول الدورة من نار الطيرة وعدلة وقوي من دورة وحلقا نبي أنه شرطية دمشق وقال دمشق بريقا عند المنارة البيضاء منارة عدلة كتب وصلاة الصباح وقوي من دورة تذكر ويقران دورة مهلكا وحرده دونا سير النبي ونشع سوى حديث بضانه نحر كودا سوء كوريا هذا وقت القرن العادي مهلكا ومسلمين تيمام وعب عنه دونا عيسى إلى توكي مكاس وحيد مايا ومضى ليلا إمام بسوء توكي دورا وانقود دبا توكا إلهي وعن مضى مشرف فيا مهلكا قداش سوء كتوكا دونا صلاة صبح مهلكا لتوكي دونا وحيد تاكدام بايا نكي دقي أو دجالها مبارك قولي دونا سيور رادين أيو بفلسطين بين باب الودي اللي يرادو متقي دونا نكي قد قال لها كاية بوراية برنسانا وقت عيسى إنها كقالو وحد مودي ساوي حديثه تلمانتي بارون حوالي لقبحي عشيق دوما شششش نكي ننعو إلا سوصو سعوده ودلو هكذا الدجال كوكب الكبوب دورا مركز دور الرمض بالعيسى الله تعالى من دورا كوهوطا أستانتا بسك الله دعا الدين تيسي أستان وغن لغي فيكسر الصليب وججر دورا ويقتل الخنزير دوفار كان حوالها وبضنة عندك الدين تيسي الشيغان هي نقال يعنى دوليه وكبع بيه دورا وضا الله دورا ويضع الجزية إسلام مسلمانه مكي دقال لقالون حتى يعطوا الجزية حول كان والله نسخ دونايو تقوي ولا إسلام دونا إيار وكيرك غرق اللي إلى هذا كوكا باتو مسلمين طلعيات معانا وأتباعي الدجال ذلك الرعصنا قولنا سفرك الله غريه إنت كان تريد تقوي إسلامي حلقة وحادة عندك برواقية نبتكريه آل البرا نبي العسل بحكوت المامي لما حي قيل وي ولا داق دونا ارق يا ورا ابو هر وي ولا داق دونا الماء عرضت انا ابي اسد يا مصاصك يا كو عيالي دونا لا يضر بعضهم بعضا اسمع لي بيا نبت قريو وتقع الامانه نبت قريا دعي حرو ايدك بدن سماع برواقد يا خير كذا لكن وكذا خير كذا الله سو صار حبه تفاحه قبل طب في الاطوط كم حبه تفاحه
الحبة التفاح وقبيل قور كن وقفة بيود الديق دون تعملها وين الكنيسية بركاته تعالى حولي وحكى لقاتان لواي دون المعسلة ولا حول أن هو صدق مرة ذيك إلا مرة طيب ما بدنا عن نجلاه طيب يعني نيلن جي يبلاه ولا هي ولا وادو هو هذا طيب ما نيلن جي يلاه وكان لعند دون توني وعسلة أنت أسوأ حيث عن دون تاع حيث هو جوج دون أتون تمسه مرقوه أورين لقر لوقع على صوت يسدح موجري تدوس عاود درمان دون تاع أفتح جلد وكيريون دون عيسى عليه السلام مدة وجوه سهاد يسوي بهذه يبسو جاري تجعل نبدري وحايمان دون تاع إسلام مركع جوج ولا جوج وصوب حدون مكاسا المسلمين تي عيسى بوره وعلى دوره لواحد يسكت عليك رماع جوجو ما جوجني وابني آدم كقيم كمدة والنبي عليه الصلاة والسلام ما يوم كذا يرى حديثه بعث النار وكهذي آدم بعد أنه دون أخرج بعث النار من ذريتك عرض على إنت نار صبر مكاسو دي دون وما بعث النار إني سوي إنت نار تقري دون وحال إليه كم كيف السقال بقول سقال هي السقاشا نار تقري يعني حال نتفذي في آدم كي وجوجو ما جوج لو دري كم كي قف هل قف بعد جنة سعال بقول سعال يا سعاش أنا ما أدري هل كاسمك اللي يرى آدم هو كم كي وحال موين أنت كلا نار صوبك واحد لقى نحد أنت الله حنا حصول نبي وش يعني الماء يدير كي مضح عدان دور إلا نحنا ده أدوك وواحد على هذا سود الدجي ونحنا ده بدل أدوك يا فكر كمان بروجد أن علي فكر كوا ما ورا عدان أروتي يا ريت ما مضح وبوش عدنا قط ما أنت أمرك الله جارو جوجو ما جوج لمن كياها مالك استاي ماري وحك استاي عكتا ماري بياها يفوقسا لرتاي عبارين مكا يقولكي وضا مران مسلمين تونا بروكو عراران ووحلا عرائيا وحلا اللي قال لا إياهي في وحيدين يقولكي وحي تشوكي كاعد كارنا يا إركا إنوهري إركا ردون فالله رأي قام يا رب كاسا يدهو أفندي كل إصار مقر ولكي كرتيني وايد اللي بيليه إلهي نشير يقول شيء دينه ما ملا الله فلا تدي كذا سوى لك دي ولا سكر ما قد تخلص لي دحين يرى نقف لي هذا بالوسع دي كيوم بعسان كأول جيل قرب رجع من بعض غروب بعد عصام هو يبقى تي وده دون دستي يا حاجة الله جبر ما الله جبر ما الله جبر وبقى تي ما بقولي نبي عصام حوش رياح يا روب أي منظر تعرض يا طوفان انتهي حقا بيتكم بارو قاليف نقول دورا نبي عيسى ويرجو القيامة المهدي هي عيسى هي الدجال هي جوج وما جوج فبوصل القلوب بيسوسوا لك يعني كده عيسى وجريون دورا مسلمين تأكدوا كم دورا وأنا الله عاصم دورا حقا هو عاصم الله أعلم روايات كحديث الشيخ هي المدينة الله هو عاصم وحجرتي عائشة النبي عليه السلام يا أبو بكر يا عمر كنت شريم وأفر كنا قلي ما صبنا برضه وبابا لكن هو لما دوره سيريت كنت كان دوران عاصي دوران انت عصان حبنا والنبي قد نروش عليه صلى الله عليه وسلم انت بيحي كنت مبيا دبيل قائما دبيل قانون ومعان بايما قف قستو قلبه سي إيمان كنت شريم بين نفتك قال قف كستا وإيرو إيمان قلبي سكوتشري باي هوري النفط الوسي قال روك البريد المتكد وحاس روس وهاري وحان إله يقول الكريم حتى لا يقال في الأرض الله الله يا رفض عند وطلع ذي كدوي إنتاسي وورق وضل واحد عيسى مكوسو دو أيام تام حاد الهدورة سيدوي سوح كوتشري دوران حاكوسو قبل قبل عيسى عند عملتك وحي الالهي واويل الهي واله قيم قبله واويل الهي حتى هو اسكاب بابا علي وحتى المذهب قال انت انا واويل مراه عيسى واله قيم قبله ملك الالهي لما ارينا الله استعمال ان سوت واللاهوت لاهوت حكت من الالوهيه الى نبدي
ناسوتنا وحي كتلي معدام من الإنسانية الآدمية وحالوري حل اللاهوت في الناسوت إله النمديو آدمان أحدكتيو إله النمديو بقى آدمان أحدكتيو وحي ذاهلين إله حكاكو ويا يسدح قيبوضو اسكو حلقا يسحب اسكو عوي ثلاثة أقانيم في أقنوم واحد إله الرب والابن وروح القدس وتوحد جدا الله هل لابد رأي هل لابد رأي هل وهل حسابها برشاقة ماشا كتبت واسدح لا يسكد رأي وهل إصلاح أصل كعقيدة داسي عقيدة الإيمان العيسى الذي يمين إلى إنجيل معها حل اللي قدشه وسدح حل اللي يكسر ويكتين إلى لابد قول إيه اللحظة الصارة عيسى الأشياء بوحد باللعبتين مجمع الذي اشتري النيقية وعلى أفرة المذهبون نبوء الصحيين سيدة يكون نوائد الشيء وحديدة دينة عيسى قلي إن لم يشتري بوليس ونمك يهودا حواليت عيسى قاركو ويعيليا وانا اللعنة الشيء سيئو قريا أعطيه سما يستيو دينة النبي عيسى لا يستاقو يري وحيوا بدل نواب كتر دراي ولذلك هذا وحي كله دين تان عيسى ناي يقع قلية ودين تي بوليس دين تنا عيسى ما وحي السعودي بكريستان كوحي لا دنا من النصارى ولا جميسي شيء ولا لدير شيء وحي كل إحنا ولا يان رومانك رومانك الله بيا عيا رومانك بري يا رومانك قلبي رومانك قلبي بري وحي أهايان نوكي قيصرية دي راشي ود بيبي عيا كوا قلبنا محمد حكى هان شري وذاك علماء المسلمين تكتب تين العربي قال يونان كلا يرادو أما إغريق لا يرادو أما غريق لا يرادو إغريس واحد يرادو يبرو واحد دكان هان شري ما قال دي لما راح بحري بيزنطة لدير شري طالع ذي بيزنطة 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 بيزنطيين بلاه نقطة ما يعلمو يسبدريو قسطنطين بلاه بحي كده وايس بدريو إسطنبول بعد اللي هذا، هذا بيزنطة مقاشو، يا قسطنطين هذا آخره، يا إسطنبول هذا آخره، وهل مقاله مقاو السبب بدل الشيء، بيزنطة ويا بدري، بقرطوية دي قلبت كرومان كا، بلاو ولا عشوق قسطنطين، من بقى قسطنطين هذا الشيء، من كاسي وحو كده البري، ده كي نصارى ده، إنه التاجران، هدول دراع كقعد كادان، ودين تود حرية مسندون، دراع كي ولا قلنا ونا أتكاري عاصمة المغي عسو بحية قسطنطين بو بحية ساسي قسطنطيني هو بحدي أستانتا كريستان كا يستلو دعانا إساقا السمييي قف انتو حقا تلي قمورتي ماليه الوحدي اللا دلوهي قري القولي قيدكا دردلاد كسو صاري وحو براكينا صوت المامي وحي لانا موانينكا قسطنطين هو يدي إساقا كريستان كا قري قيدكي بي لطيبين أستانتا قيدكا يدولد دعانا قري مالك على قصور بالله استلود وعلامة يا ناس الكذاب كذا قصور جدا نيك أمرك هو الدبعة بوها كريستا كيف هو قالوا دبعي دين تسي إلى هي دبنا إذا عانوا وحيستو إسلام الدين تسوق عليه بعد جلسة الدين هي يكدوا ذي أن ملاهمتا كلا حكومة يمحاصة حم حاضر هذه الدين ما تطلع هذه الدبعة كلا سهل استغى كلا صعيد تا أنا جيش النضج قرر ويقرأ يسوي وبشر أفضل هذا إيه هايستان بوكسور ريابيو إستغي الدين تيسي إلهية دبضان نحي إيطان عو حوغي يسودو إله الشر مكور مجوس بي عند بعاودة لبا إله إله خيرك يا شرك الرما يسنع إله الشرك يا خيرك وحو قد وادي ملاهيمتي سدح الله يسكو داري هل هل لابد داري لابد داري هل سدح هل بيسكو يهيمتي باو قد وادي ملاهيمتي سي إستغى شعبات يودة بيسي إتيم راحو نفتيطان صحيح وحي قريان وقال كيما السقاشة هي الشن علماء يسوكت من ويد ديدين النصارى العين وحي واحد دين تنبي العيسى معه واحد الدين يا واحد عيني واحد حرام على رجلي إذا واحد قدم بيسي صدحي هل بيسكويه وإلا هذا الله وراء إلا هذا لكن بلا يسوي ما له هل لا بطر يا هل لا بطر يا هل وهل حساب تسيح وسعته زي سوق قبته ويكير لا يمكن دوام وحبه دوام قلب كاسين وقدم بيه
qolalkaas anaga waxaan dhihi jirin maysa aan ka bilaabayna ilaahay la rumaysnaa weye diintu ilaahay ka bilaabataay isaga nooga bilaabay marka waxba badan ay ka warwariyagaan weye haddaba nabi ciise labada diin maana dhimaneen uu nool yahay oo kor buu jiraa uuna iman doonaa dajaalna buu geli doonaa waxaan usoo gabagabeynayaa nugto aan aada la yaabay oo laba qaybood qaybta koowaad nimanka reer bani israa'iil kuu rumaysan yihiin sheekada kun sagaal boqol sideetan iyo lixdiin ahayd baan u malaynayaa waxaan dhegaysanayay switzerland jeneve shir ka dhacayay waa nin waxaa ka hadlayay la yidhahda isaaq shaamil wuxuu yidhi annagu waa rumaysan nahay ciise inuu iman doono in muslimiintu geedaha aan kaga dhuuman doono iyo ninka diin ay dhihi doonaanna waa rumaysanna laakiin kuwa nagu samayn annagan joogna maaha kuwa nagu samayna kuwan aan salaadahooda si fiican u tukan maaha arrintaana inay daahdo waan ka shaqaynaynaa waan hayn jiray joornaalkii laga yaabo haddii alkifeeda laga baaray in laga helo joornaalka lagu soo qoray innaga laakiin rumaantii baa nagu aday iyagii waa rumaysan yihiin laakiin maadaama la yidhi iyagu dajaal ay sugayaan innaga iyo kristankana ciise aan sugayno ciisena dajaal buu diri doonaa sidaasay u rumaysan yihiin kristanka nimanka yuhuudda waxay sameeyeen inay maskaxda kaga ciyaaraan nasaaradii muddo dhowr sana laga joogay waxay ku dhawaaqeen guddiga caalamiga ee wadahadashinta labada masiix san ciise uusan isu dagaalin iyo dajaal guddi labada qola ka kooban oo hadhow wadahadashiiya oo ajendihii lagu wadahadashin lahaa sameeya baa sii casaasaynaa bay yidhahdeen yacni qoladana colaadi in laga saaro la rabaa ku jirta waa idinku badiyo warka ilahi waxaan ka baraa subxaana wa tacaala wa xaqiruna waafajiyo intaasaan kusoo gabagabayn oo waqtigaa dheeraaday inta qisada nabi ciise intaa kitaaba laga qoray waan soo koobkoobi baan horay idinirin intaa ilmihii iyo da'yartii in la baro dadkiina loo sheego beri ciise waa goor iyagoo leh ee gurihiinna iyo hareerihiinna ka soo bixin baan u malaynaya ujeeddada ugu weynaa